السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دابا ديال هكذا وهذا قناة نجارسي تي في دابا ديال ما بسين لها ولي سين سين أتفايل يسين لها وأنا ما بين أتا قلب قلب فايل يسين لها دابا ديال ما بقي كان فرد هذي وحياة وبدن تنو كهذا الفضوة أنا بحنا تنو كهذا ما بقدر بكو تنو كهذا الفضوة ما بقتا دابا أتحمد dabaad xumido qofka in badan dabaad xun calaamad leh ka soo yimaa beeta horta markuu ku xanaq badinyi marka lamaad meeb waa qof oo kaliistareysa oo waa ilaange dabaad ku xunyi qofku dabaad ku xun siisto meeb waa in badan qeyrada iyo maqaadasa qofku bin aadankeena meel faday in badan intii isku tigtoonada waxyaabo isku dhaago waayo bin aadan atmiyihiidi qof xor amiyihiidi waa qof adoon eeta maba taahna abdullah eeta qof adoon eeta marka meel ku faday mar walba intaad ka dadaal la samahan intaad ka dadaal mar walba intaad midayta qof kala oo yaani hanagsan walilay aslaah jirta in badan ilaahay subhanahu wa ta'ala ku hadalay aslaaha qofka walaalshee ee faali giliyo ama qofku walaalshee ee naxriisado walba yaani garabka siyo ya in badan ku hadalay marka medicine ugu faday daabadyaal mebaasiin wadaaga fadaa ee waxyaabo oo badan jiraan waxyaabahaas oo ku saabsan dabeecad xumid ah ahaanta isqiyaas geeka inta processeda geeka marahayta isda wadaseeda ku socod isda ad isweydi su'aal isweydi inta su'aal laakiin weydiin su'aal isweydi la saaray markaan intiyada su'aal laakiin weydiin su'aalada ku weydo ma baata ma la eray hebel oo kal mal ku weydo is xisaabi nafsada tiita xisaabi inta geeka salaysanta dhini wadada xumaanta jartay wadada fayle marahayte waxyaabo badan ad isweydo la fadan nafsada ahaanta ad xakamaysata geeka qof walba ma baaragaas intii is erow aan ani aha qof walba intii is erow yaaragaas marka hata in badan toona ragay wax kuwani adiga un ahaw adiga un ahaw taas been ma ama haadas markii aad hadaf la ta aad ahaw laakiin markaa qof ku bin aadanka mar walba isin hoolsin wada dhaxayta mas mar walba isin waxyaabo badan isla wadaagaysan ma intaad shadeeda leh hata meelan meba yaalay sharciyaala meba yaalay waxyaabo badan oo adiga qofkaasi sharreeyo waxyaabo badan adiga qofkaasi xakameeyo shariyaala marka mar in badan isin ku faday ama in badan ka dadaalasana waxyaabo macquul ah hayna waxyaabo badan meba ka dadaalasana kubad alle ku ofsiinta horta markuu qof ku bin aadanka ee ma reebay intuus alle ku ofsada intuus ilaahay subxaanahu wa ta'aala an rajuu ku ofsada an toobasheen qofka diinta reebas qof dawaad fayda nadiif kaal arag ma reebay diintisa reebtay mareebna suuridis mareebna isteelshe mareebna ma reebay diintay reebtay diintana maba kalaamki ilaahay waay qofka hoob ilaahay subxaanahu wa ta'aala isaaqo usinyi waxyaabo badan yamaba meelaha ka kordhiyey waxyaabo badan yamaba meelaha ka ziyaadiyey laakiin qofku si diinta ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu diis ku furri walu soo diinta ka ziyaadiyo male walu qofku bin aadanka yaani ka ziyaadiyo male wulisha nasqaanada waan wulisha adduunyada waan ka kaade marka meel isugu faday dhamaantiin inta wal kala ma aan fadeen geek intaan waxyaabo kale aan ku hadalay ama riwaayad aan hajil ama waxyaabo isin oo maleysadaysan intaan ku hadal ma aan fadeen intaan ku hadal geek ma baan fadeeday dadka maskaxada yar leh dadka geek aan xisaabta maana qofku walaalshi ee wax yar wal yar afkaasi ugu badan isin luqadaasi qalanday qofku bin aadanka ee geeka mayba lagu baahanya mar lamaad in mar saddexaad in mar afraad in boqolaadba inti is lahaada yaa xusnul khulq dabeecad wanaagsan inti is lahaada yaa la fufada haddii aad geeka walba ka turuntaan lahayn bay tajaada qofkii meel erayn meel ka jar ama ku muugoy meel ka jar ama meel ku muugnaa imaan ku muugoo haa isin qalanay
milk jar wana ku muuqo leedahay marka ku muuqna ama ku muuqo taas leedahay ma akaliya intii ata qofka yaani intii saaka ku muuqda dabeecad xubin saaka ku muuqda ma dabeecad feel nadiife waafaq waafaqas waxyaabaha miiliyaala ama aan yaala dastuur waxyaabaha miiliyaala hadii geegu lagu hadalay la erro walaal ku hadalay la erro walaal shaqada miiliyaala oo kale lagu hadalay la erro ama ba qofka nafsiisa handisa lagu hadalay la erro walaal asal ku hadalay ma waxyaabo miilas in aan nolol ku hadalay la erto hoobad refuse liki sameeyo adoo u dambay dib aan xanaagda mayba etap of dulle doqon ee dabaal ee wax garanan hayn ardhishii yar yeeta marka ma lugu wafaday mar walba inta aad dadaala wal oo yaani qof walba ka xakamay kor salaaha qof ko hoobaday walaal oo samee samay ama sameeyeen fail hayn erto qofkaas wanaagin dareemay inta aad fail tahay nadiif ee ma sha Allah ee qof oo wax karada ee ta qof aqoonyahan ee ta markaas kan aqoonsade balse waay mal weelo walaas maya that is breaks mind why pa wala maskax burburti oo kale marka meel ku fadhay mar walba inta aad ka dadaala sidii adag ka xakamay lahaytay dadka adkay la dhagamaayaan marka daabadayaal aan saraha seen ka targalay hadii aan hadalkay aan qaladay ama hayn waxyaabo badan aan is doon marsi yana yaabteen ma buu tartiib aan sheegay walaalkii ahaa dadka ilaabeen ee dadka oo yaani aqlinta ee ma dadka ilaabeen dadka aqlinta ee isku raway hadii walqaladi adeen toosi korta ma intaad ma buu jiirahay caayta marka meel ku fadhay tartiibanteeda in gatoosan geeku wanaag wanaag iyo khulq fayl husn qalb bas in qadalay marka waxyaabo badan oo diintana ogolaan insha Allah si gudbi doona marka daawadayaal may bas in tabane ama xin ugu tabay isin on nabad qabtan ama khair qabtan ama asri siyaasan isin ugu tabay iyo anoo ahmad qaba may bas in laha daawadayaal sidaas iyo amaana Allahu salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.